wuxuu ka dhigtay xog haye misana guur ayuu u bandhigtay. Waxaase dhacday arrimo aad u yaab badan. Masiir naageed baan laga sargaari karin, mise shirqool rag baan la fahmi karin. Waa labadaas mid uun qisadeen waxa ay ku saabsan tahay maanta ee aan horay u sii galno. Gabadha la yiraahdo Marwa waxay iskoolka ka tagtay iyadoo aan dhammaysan dugsigii sare. Waxay markaasna ku khasbanaatay in ay shaqaysato, waxayna ka shaqo bilowday dukaan iibiya dharka. Maalin ka mid a maalmaha ayaa ninkii ay u shaqaynaysay waxa uu u diray nin ganacsade oo weyn, yacni ganacsade meel fiican ganacsiga ka gaaray oo lacag badan haysta, ayuu yidhi alaab iiga keen. Alaabtaasoo ahayd alaab cusub oo uu rabay dukaanka inuu ku iibsado. Ninkii ganacsadaha ahaa ee alaabta ka doontay markii uu labadiisii indhood ka qaaday gabadhii oo arkay, ayuu aad uga helay. Waxa uu go'aansaday wax walba ha ku qaadatay inuu gabadhan gacanta ku dhigo, waayo gabari nin haddii uu sandooqeeda ahayn waxa keliya ay ku raaci kartaa waa hanti. Ninkanina waa ganacsado weyn. Ninkan da'diisu waxay gaaraysaa 50 sannadood. Waxa uuna ka dhashay qoys caan ah. Waxa uu leeyahay xaas isaga ka sii da'yar 10 sannadood. Waxa uu leeyahay 3 caruur ah, wiil jira 20 sano, wiil kale oo jira 16 sano, iyo gabar jirta 14 sannadood. Wuxuu degan yahay xaafadaha ay degan yihiin dadka qaniga ah ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, caasimadaha waaweyn ee adduunku. Dadku iskuma jiraan, oo dadka faqiirka ahna waa isku xaafado, kuwa lacagta lehna waa isku xaafado. Ninkani waxa uu go'aansaday inuu Marwo helo wax walba ha ku qaadatee. Waxa uu bilaabay inuu ku gaafureego soo booqda dukaanka ay ka shaqayso, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu meesha marayay. Inta uu dukaanka ugu soo galay oo afka dhagteeda u dhaweeyey, ayuu ku yidhi, "Iigu ima xarunta shirkaddayda, arrin muhiim ah ayaan kuu hayaaye." Markii ay u timid ayuu weydiiyey, "Imisa ayaa dukaanlahan ugu shaqaysaa?" Waxay ugu jawaabtay, "550 junayho ayaan ugu shaqeeyaa, waa lacagta Masar junayhadu." Suu yidhi, "Waxaad iigu shaqaynaysaa 1500 oo junayho, waxaanna ku shaqaynaysaa xogahayaha shirkadda." Way aqbashay Marwa durbadiiba, oo waayo waa gabar reero faqiir ah ka dhalatay, wayna u baahnayd lacagta intaas la'eg, waayo intay horay ugu shaqaynaysay ayuu intoo kale ugu daray oo u laba jibaaray. Marka waxay u fahantay fursad soo martay inay ka faa'iidaysato, ayayna nafta ugu sheekaysay. Badanaa gabdhaha masaakiinta ah waxaa looga faa'iidaystaa danta iyo duruufta. Qofka dantu haysana inta uu gaajaysan yahay ma garto waxyaabaha la siinayo ee ay ku gadaaman yihiin shirqoolka iyo dabinadu. Waxa keliya ee qofka gaajaysani u jeedaa waa wixii baahi tirayay oo keliya. Maalmo badanba kama soo wareegin markii ay ka shaqo bilowday shirkaddiisa. Waxa uu si degdeg ah ugu yidhi, "Idhagayso, yaa bintal xalaal." Carabtu ay halhays u tahay inay gabdhaha ku yidhahdaan yaa bintal xalaal, gabadhii xalaasha ahayday ama ninkii xalaasha ahi uu dhalayay. "Waxaan doonayaa in aad xaaskayga xalaasha ah noqotid, kuna noqotid sunnada Alle iyo tan Rasuulkiisa. Laakiin xaaladaydu qoys ahaaneed, sida xaaskayga iyo caruurtaydu, ii ogolaan mayaan in aan guurkan shaaciyo, oo mushkilado badan baa iga hor imanaya. Marka waxaan rabaa in guurkeenu noqdo mid qarsoon, meherxad, wadaadkii iyo markhaatiyaal uun ay ka soo qaybgelayaan. Waxaana kuu gaaryeelayaa guri yar oo dabaq ah oo aad u qurxoon, oo aadan weligaa xitaa ku riyoon. Halkaas ayaad igula noolaan doontaa." Intii aysan ka dalbanin in ay muddo yar ka soo fakarto, ayuu durbadiiba waxa uu u horumariyey faraanti dheemana iyo katiin dahaba. Aad ayay ugu faraxday, kadibna waxay weydiisay, "Ma waadan qoyskayga iga soo doonanayn?" Markaasuu ugu jawaabay, "Aabbaha waa dhintay, hooyadaana diidi mayso arrinkan, laakiin ma rabo qaraabadaadu inay ogaato, waayo sir ahaan ayaan u doonayaa." Marwo waxay kula noolayd nolol ah in uu maalinkii guriga yimaado, habeenkiina ka maqnaado, waliba si aan joogto ahayn. Laakiin habeenkii miweyntiisa iyo caruurtiisa ayuu aadaa, iyaga ayuu habeenkii waqtigiisa la qaataa. Markii ay sanad ka soo wareegtay guurkooda, waxaa bilowday wajicambuus iyo taagtaag noloshoodii soo dhexgashay. Waxay ku adkaysatay in badan in ay ilmo dhasho oo ay uur qaado, isna waa ishortaagay. Khilaafyo ayaa soo kala dhexgalay, kadibna waxa uu soo saaray warqaddii lagu qoray meherxadkooda, kadibna horteeda ayuu ku jarjaray, misena wuxuu u raaciyey furriin. Waxa uu farta ka saaray warqad kira ah oo dabaqa ay deganaayeen oo uu ku yidhi 2 bilood baa ka hartay kiradiisa, intaa wixii ka dambeeyana adaa lagaa rabaa inaad isdabartid. Marwa waxaa ku dhacay naxdin aad u daran. Waxay awal u malaynaysay in dabakhan uu isagu leeyahay. Way yaabtay markii uu ku yidhi waa kiro. Waxay is aragtay iyadoo garoob ah oo la furay, lacag yar ahna la siiyey. Waxa uuna siiyey si aysan khilaafaad iyo mashaakil uu usoo dhexgelin, ayuu lacagta yari u siiyey. Waxay dareentay Marwa quus aad u weyn, waxayna ka shallayday guurkii lacag darteed u yeeshay.
إلهي أي أولى بتي السجى أي سدي بتي وأي ملك لا أي كاشتو أن الله هيني مشرتو عد لكاشدا أنا السجى أبو ناكسن بل إنه إلا وسيو خرارك أي صودا دميسي أبونا بدله نحريس ينمعو شيكذا نروح نكفى إذا سنينا إن هدي أي جبردو أي العك كدورة تجور كذا أي كدلو بيسو جبردو أو نين العك كدورة وأيده أدل لنما دورتي وحكا واناكسان إنا يحولاتو لنا إسفهميان نلوشان أيسو ودا مريان خرار كيذا يمعان كيذا وقدن باين وروح دا إيامالكو وأسباب قورك الله حشو لكن واهبين قدع راه وآدن قرانين وحكو قسو قيه فلسقفك أدين تيسي أخلاق ديسي يولي بإسفهم كينا أدكو حولاتا واسدا مالين عد أوكالي سيان مقالة بدن أنو عان أوكالي إنكو سوسميه يلدافن سبسكرايب لايك فلود الشرطة وعبد الله عبد الكريم الخليف وإذن له نبات قليو سلام المركز المكتب.